xafladan oo ujeedadeedu ahayd shaacinta xildhibaanada, golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Awdal qaybtiisii labaad oo markaasi ka kooban labaad xildhibaan ayaa maanta xisbiga mucaaradka ah ee waddani xaflad ugu sameeyey hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi goobjoogka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee waddani Ambaasadar Maxamed Calow Cabdi, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ah ee waddani xildhibaanada, iyagu xafladda loo qabanayay, iyo sidoo kale taageerayaasha tirada badan ee xisbiga waddani ee ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxa kale oo goobjoog munaasabadaasi ka ahaa odayaal, waxgarad, aqoonyahan, siyaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina hadallada iska daba qaatay odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, musharaxiintii iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee waddani, waxna yidhaahdeen: mudane guddoomiye, maanta waa maalintii labaad ee aynu hoor ka fadhino. Waxaad moodaa gobolka Awdal inaynu dhex dhigannay raxanka, inaan dhex dhiganaad moodaa sanadkii hore waxaa kugu wareejiyey 12 xildhibaan bay tahay. Maanta mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa 20 xildhibaan oo ka kala kooban dhammaan degmooyinka iyo gobolkaba isku jira. 20-ka xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka ka kooban waa xulkii gobolka laga soo xulay raasraas markii la isugu noqday. Labada musharax waxa weeyaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waa injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, waa nin aan ku qarsoonnahay inuu kaalintiisa ka soo bixi doono. Isaga ayayna beesha soo xulatay sidaa nagana guddoomiye. Deegaan waxay ka kal waa toddobada xubnood oo ka kooban 3 degmo oo gobolka Awdal ah. Allah hayna barakeeyo dalkiisa wadaniya. Wax magac dooraya xisbiga la baxay magacii keliya aye dhulkaba lagu joogi lahay wadani, wadani la yidhi baan yaan ugu magac dooraya. Anana shacbi kalsoonidiisa iyo niyadiisa siiya madaxdooda Allah naga dhigana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna iyagana inay soo sharaxeen oo ka saarayaan meesha ciladii jirtay isjiidadka ahayde xaggaa loona jira halkanaga anagaale dadku waa isku wada mid, waa isku deegaan, waa walaalo. Haddaan nahay meesha Jibriil Saciid ama Jibraahim, waxaan ku dhannahay xisbiga wadani. Waxaana rajaynaynaa guusha xisbiga iyo guusha musharaxiinteeda. Insha Allah ballanteedu waa maalinta codbixinta iyo musharaxiinta halkaa fadhida oo dhammaanteen buu gudanno sidaan uu soo saari lahay. Waxaan kugu bishaaraynayaa reer Nuur Galbeed inay lix musharax oo 4 deegaan tahay, labana xildhibaano golaha wakiilada ay yihiin, ayaa kugu bishaaraynayaa. Xisbigani waa ahlu noqday, ahlu ku noqday, Allah barakeeyo, sidaasaa lagu wadaa. Anigoo aqilkiisiiya oo u hadlaya oo berberkayga taagan yahay oo magaciisa la yidhaahdo Carab Jeex Cawaare, waa kaa xildhibaanka. Annaga xildhibaanada iyadan kaba aad u waaweyn oo rag naga horreeyey iyo haween naga horreeyey dhigeen ayaan u baahannahay inaan noqonno kuwii u kalmayey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwaa nagu simo. Codbixiyuhu wuxuu imtixaanan yahay ilaa maalinta codaynta. Qofka la doortayna 5 sano imtixaanmayaa, imtixaankiina ka soo baxa annagana noogu soo duceeya inaanu kaayaga ka soo baxno. Waxaan isbidayaa inaan ahay qof meteli kara, wakiil ka noqon kara dadka gobolkan ee codkooda isiin doona iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland ba inaan mateli karo, anigoo ku kalsoon inaan fahamsanahay shaqada iyo waajibaadka golaha wakiilada uu qaranka u hayo. Xisbigani sannadkan isagaa ku guulaysanaya, annaguna kuwii garab joogaanahay. Waxaan u dadaali doonaa gobolka heer qaran iyo heer degmaba, ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Waxaan ka dadaali doonaa waxyaabaha aan ku xakamayn doono xukuumadda. Waxa weeye inaan bedelo golahii hore wakiilada
oo muddo badan meesha joogay sidii aan u bedeli lahayn bay kullay dawladdu iyo xisbiyaduba ku hawlan yihiin. Hargeysa duruuf baa taalla, baahi baa taalla, waxa weeyaan booramana baahi baa taalla, tasaylac taalla, ayaa laascaanoo taalla. Xisbigan insha allah wuxuu la dagaalami doonaa faqriga, ayuu la dagaalami doonaa oo horumarka si guud ayaan uga shaqayn doonaa. Dadka cadaalad baa ku filan, cadaaladdaasaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo xisbiga wadani ee aan maanta u taagannahay. Inaydu noqotaan dad guusha xisbiga keena ee gobolka keena oon idin ku xasuusanno ood mujaahidiin iyo magaca xisbigaba aad ku muujisaarataan aad ku noqotaan. Waxa aan aad iyo aad ugu gubaabinayaa bahda musharaxiinta halka fadhida iyo intii ka horreysayba inaynu haddaynu nahay shacbiweynaha u taageersan inaynu ugu dadaalno inay soo baxaan. Waxaana nii rajaynayaa guul fiican oo taariikhdu nagu xuso. midna waa nii sheegayaa nin walba xisbi baad ka soo baxdeen maanta, dadku isku mid maaha. qaar baa berri leexleexan doona, kolba dhinaca ordi doona, libaaxaya iminka isku haysta. war ninka soo waa adduunyadu waa afar cishee mabda' lahaa oo meesha aad ka soo doorateen inta badan inaad ku ekaataan baa fiican. intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadaasi kaalay murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ambaasador maxamed calow cabdi waxuna uu sheegay hawshaan isugu nimidnay oo qoladii dafcaddii labaad ee maanta aan ku shaacinanaa ilaahay horta hawshooda dhammaanteenba haynoo fududeeyo. ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay isla markaasina halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaanu halkaasi si rasmi ah uga shaaciyey in xildhibaanadaasu xisbiga wadani u guddoomay. aqoonta brofesarada iyo aqoonyahanka reer awdal ee halkanaa kusoo bandhigteen ee dhammaantood wada aqoonyahanka ah waxaa ilaahay ka rajaynayaa inuu xilka ku asturo. soomaalidu waa taa nin xil qaaday eed qaaday. marka musharaxiintana hawl badan baa ka horreysa, dadaal badan baa ka horreeya. doorashaduna way ma hawl yaree, way hawl badan tahay. ilaahay ha hawl yareeyo. waxaa ilaahay ka barayaa inuu dhammaan doorashooyinkaasi saaran aynu gelayno inay si nabadgelyaan oo daafuran inoogu dhacaan haddii allah yidhaahdo. maxamed xasan ismaan shadbare wararka telefishinka sahan magaalada boorama.